سياسي رشيد جامعدري او كميدا سياسيين تحسبيغا معارضك وطني او مانتا قيبا كميدا ورباهين توكولا هاللي ايا وحا وشيغين حاركي لغو حريح اللباندي قبيلي اي كدن بيسي اذا عدا بي بي سيدا لانتي دا افكا سوماليغا كدي مركي او ورمي نينسكو شيغي انو يهي مايركا مقالدا قبيلي سياسي غوارين تاسيكا هاللي ايا وحا هادلدي سي كميدا ها كورور با انو ميديها وحكاي لحظة لكن باي لحظة نحبه باي لحظة وحايم مغطي هذا المهمة وانوعي القبني وبي بي سي دا باي لحظة اذا عطل الى بي بي سي دا وإلا مانتي كوبية سياسة كي دلكا جمهورية الصومالي لابقعي وحي كدن بي إلا إمك دولة دن فرماتو عن كل كلية جمهورية الصومالي لان أفكي دلقا مقال جمهورية دا يسكو مقعودي إبلاية دا عين كنا شتنا دي واحد تمي إني فرماتة بوسا قيسي مي ومركي أي واحد والبيد هدين oo dad aan wariyeyaal ahayn oo professional ahayn markii axmed xasan uu kulli way ee ragii dunidii ka tageen ee heeriri tagay waxa iskugu hadhay dad aan khibrad lahayn waxay noqotay inay wareystaan nin suuqa tooga miya nin kala miya maayarkii qabiilay sheegtay maxamed amin oonay waxba ka jirin fitrada ay dhigeen waxay noqotay gobolkii cagaaraa inay qas iyo qalalaase ka dhex tuurto oo deegaankiisii waxna la xidxido waxna ay yaaban yihiin shalay waxaa joogtay east africa mise africa maalihad waxba looma gudbin wasiirka warfaafintana way sarkeen waxay nagu maslaxday hargeysa iyo xamar way kala duwan yihiino hargeysa boorsadeeda lama xado halkan ka doonaynay inaa bulletin qaranka dhan ee lagu khaldamay maayiradoodii biritarankii madaxweynaha noqonayay wuu fadhiyaa dee magaaladu jooga cidina ma garanayso waxaan leeyahay oon wasiirka informationka u sheegaya oon madaxweynaha gaarsiinayna idaacaddaasi waa nagu saayday hana looga keeno waxay dalkii dhammaa ku burbursay iyo gobolkii aanu ka soo jeeday adigooda dee b b c daas sababtay anigu sida eedaysan u yihiin iyo sida dowladaha dee xadhigga ma garanaye qaar ka horreeyeyba waa la xidhay ma fahmta kuwood weynaa la xidhay oo dhakool baa liinta ku cabay ma garanaye laakiin anigu b b c daan haystaa laakiin xeeraa laga fiirsan oo aan habboonayn oo aan meel uu jeediyo meel uu ka jeeda ahayn oon ku raacsannahay maayarkii caasimadda ee ka hadlay cabdiraxmaan soltelko ee yidhi xashiishka ha urursadeen dee badhkooda baarlamaanku ila wixii aa lagu guraayay bay 97 meelood u qaybiyey ee caynaba ka qaylisay ee gobol karan ka soo jeeday hawd ka qayliyey ee la yidhaha bilgubadka ee salaxlay iyo dunidii oo dhammi isla kacday ha lagu noqdaa leeh wa jaalo oo marinkii adduunka ugu sarreeyeyba la waayey xaggee lagu wadaa dalka adeer sidaasaan u arkaa wax lagu degdegay oo aan ahayn arrinkii meel haystaba anuu hebel iyo hebel mana kala saarayo waxa weeye kuwiyaa saxiin iyo kuwa guddoomiyaha iyo kuwa kasii guddoonkii arrinkaa way ku degdegeen amsa wowo wararkii star hargeysa.